ninka haduu xaas leeyahay kumaba sii jirtaba macaan aan caadi inuu dareemaya adee qaru waxyaabo badan u leeyahay laba jeex haddaad cunto 25 sentiya caawa waa fadaaku dumaashi macna aan caadiyeyna soo kordhaayo ragga iskaa buladaan haddii waa kaasa xoogaa waa waa isticmaal laakiin yaynaan badsan ilaa ninkii iimaan leh baan sheegayaa laygama maro qaraha xaggiisa maalin aanan isticmaalin ma jirto ma garad haddana kumaba sii jirto hadda kulayl waayo marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa maalintiiba intaasoo mis inaan dul istaago marka waxa weeyaan qaraha ayaa aad loo isticmaalayaa siiba aanu kumaba jiro dadka mar walba jecelaanahay qaraha qaraha waxyaaba aad u badan uu leeyahay ma oga dadku ma garadeen marka ninku war hal jeexo 3,000 kaliya ahaa kugu filan markaad isticmaasho energina waa helaysaa jawigaaga dhammana waa qaboobaya biyaad cabto iyo shaah midna uma baahanaysa waa wax la hubo waay waa midda kale qaru waxyaabo badan u leeyahay energiya u leeyahay saa'ida ragannimadana aad buu ugu fiican yahay ninka hadduu xaas leeyahay kumaba sii jirtaba waa macaan aan caadi inuu dareemaya adee ma aha waxaan ku dardarayo ninkii cunay oo dhowr goor cunay baa arki kara laba jeex haddaad cunto 25 sentiya caawa waa fadaaku dumaashi macna aan caadiyeyna soo kordhaayo marka waxa waaye ragga iskaa buladaan haddii waa kaasa xoogaa waa waa isticmaal laakiin yaynaan badsan ilaa ninkii iimaan leh baan sheegayaa xaaladu si kale yaa mahadsantiin waafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus Jeb xawaaladda Taj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg Play Store ama App Store waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.